الشباب او قبرك كرابة حي ميد كي تليا فرحان قرالي حونا كترزين هي ادى الناس او كوك عانسي ايو مهدا الصلاة او ملايين دولار كيب سدي حالك لقي ميد كتليا فرحان قرالي ايو وحي الشباب الدوني يلاني كسا ميان وحكم مهي مولن كلاغو داقي دون وربحن تن وانو كهل لي الو ادو قدو هي ادى نبسو قدو ايسر دونك قرنكا dhaqaalaha uu mahad salaada siistay miid ka taliya farxaan qaroole sidii al-shabaab ugu suurta gashay inay la baxaan iyo saraakiil ka tirsan nisa oo si weyn arrintan uga gacan siiyey al-shabaab ee shaagareeya warbixintan oo ku faafiyay dunida meelba ku tooran muuqaalkan qaybta faaladan ugu dhowdaa carruurtidiina waa hagaag aan ku bilaabo waalid weynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iideysa fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higaada luqadda carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursiga waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore u la xiriirno maxadka tartiil quraan online siday muujinayaan xogo cajiib ah dhacdooyin la yaab leh iyo war aan maskaxda bini'aadamku suurayn karin saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo amar degdega ka haysta taliyaha hay-adda nabadsugidda mahad maxamed saraad ayaa ururka al-shabaab ka gacan siiyey inay qabriga mahad saraad uu amray ciidamadaasi inay u bixiyaan meydkii taliya farxaan qaraare oo ku aasnaa isbitaalka xoogga dalka sida ay nala wadaageen qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabadsugidda oo iyagu qorshaha markii loo soo bandhigay ku gacan sayray waxaa bixiyey 2 sargaal oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo mahad saraad uga agdhow kana mid ahaa saraakiishii uu dhowaan keenay xilka hay-adda nabadsugidda isaga oo bannaanka ka keenay oo hore aysan ciidanimada xataa uga tirsanayn sargaalna la soo xiriiray ayaa noo sheegay in miidkii farxaan qaroore 2 marmol ka hor laga bixiyey qabrigii uu ku duugnaa waxaana arrintaasi ka shaqeeyey mahad saraad oo uu sheegay sargaalkan in lacag ka badan 15 milyan oo dollar uu ururka al-shabaab kaga qaatay sidii miidka farxaan qaroore ay ula bixi lahaayeen waxa uu shiiray aniga ayaa ii soo bandhigay qorshahan inaan qaato waxaa lagu siinayay saraakiisha al-shabaab ka gacan siinaya arrintan min 1 milyan oo dollar iyadoo ay qayb ka qaadanayeen wararka al-shabaab waxaana ka mid ah oo iyagu rabay inay miidka markii lasoo saaro qaataan al-shabaab iyagu godka ma aysan qodin laakiin miidka markii loo soo saaray oo loogu riday naxashka gaari qafinan oo ay albaabka soo dhigteen ayaa horey u sii qaaday ayuu yiri sargaalkana la hadlay laakiin mahasaraad iyo koox ka mid ah hay-adda nabadsugidda ayaa arrintan ka shaqeeyey sargaalkan ayaa si la yaab leh noola wadaagay in dhacdooyinka cajiibka uu ku arkay markii arrintani loo soo bandhigay ahayd in mahad salaad uu aad ugu faraxsanaa in lacagta intaas la eeg uu ku qaato inuu miidka allah u naxariistay taliya farxaan qaroolo siiyo kooxda argagixisada iyagoo khaarijintiisa saameynta ku lahayd sida la aaminsan yahay sargaalkan ayaa sheegay in ay aaminaadii ka dhimatay kadib markii uu ogaaday in tallaabadan ay tahay mida mahad salaad uu qayb ka yahay waxa uu sheegay 1 milyan oo dollar ayaa la ii soo bandhigay laakiin waan diiday sababtoo ah qadiyadayda kuma doorsan karo farxaan qaroolo aniga shaqsiyadayaan u aqaanay miidkiisa oo hadda duugana sabab loo saari karo aniga ma garan karo al-shabaab xaggee ayay geynayaan miidka taliya farxaan markii aan weydiino ayuu noo sheegay inuusan allah iyo hadda haynin xogta saxiixa laakiin waxa uu nagu yiri waxay u qaadeen duleedka degmada Dayniile meel ay sali ku leeyihiin sidaan xogta ku helnay halkaas ayaa maalmo lagu hayay laakiin ugu dambeyntii way qaadeen al-shabaab waxayna geeyeen ajrib oo ay markaasi degan yihiin hoggaanka ururka al-shabaab ayuu sidoo kale noogu sii daray sargaalkan sare ee nala soo xiriiray nalana wadaagay xogtan la yaabka iyo fajacisada leh ee markaasi ka jirta gudaha hay-adda nabadsugidda
شجري حقها نغير تفعله نقول ده غر تيدي نتلي يكون تيدي نبرنا بتجريه والد وينها قربا كنول والد كفا إذا سو فرصة دن أبط كاجي ما حد كان أي كبرنا يام برشة ده قرآن كريم كا يعلمت الشريعة الإسلام كا وأنا ما حد كفرن أفري الله بتنك ساعدود يتضبط مع الموضوع أسبوع وحنا أبط كلا لورد جيا برشة ده قرآن كريم كا برشة ده آخر سكيه قادة لغة عربية برشة ده أفكين الصومالية iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa إننا هراء الأحرين محد كترتيل قرآن أولاين إلا الله.